iyadoo ay maanta ku beegnayd xuska sanad guuradii 28-aad ee aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliland isla markaana ay ciidamada booliiska Soomaaliland ay u dabaaldegayeen maalintani ayaa waxaa saaka ciidamada booliiska Soomaaliland ee ka howlgalay magaalada Ceergaabi xarunta gobolka Sanaaeg ay socodiyay gaadhigacyaar ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceergaabo waxaana ciidamadu salaan sharaf ay siiyeen kusmaha badhsaabka ee gobolka Sanaaeg ahna badhsaabka xigeenka gobolka Sanaaeg maxamed khaliif iyo walwal saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgalay magaalada Ceergaabi xarunta gobolka Sanaaeg intaasi kadibna waxaa ciidamadu isku soo biyashubteen xarunta ciidamada birmadka ee magaalada Ceergaabo iyadoona halkaas lagu qabtay munaasabaduna lagu xusay sanad guuradii 28-aad ee aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliland waxaana kasoo qayb galay maareeyaha hay'adda duulista ee madaarada Soomaaliland barasaab ku xigeenka gobolka Sanaaeg iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan waxaana ugu horreyntii baalkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaaeg gaashaane sare salabaan ducaale ubaxle isagoona hambalyo u diray dhammaan bay ciidamada Soomaaliland iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska ee ka howlgalay magaalada Ceergaabo hambalyo tali muddadii aad haysay hoggaanka ciidanka booliiska ama taliyaha ciidanka booliiska dalka ahayd waxaa laga dareemayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa mar labaad ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo meel uu joogaba waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaara waxaan leeyahay mas-uuliyiinta qaybta booliiska gobolka Sanaad iyo ciidanka booliiska gobolka Sanaad ka howlgala ubadkooda iyo xaasaskooda iyo ehelkiinaba waxaan leenahay hambalyo waxaan maanta u fadhinaa halkan oo nu dabaaldegaynay sharaf weynna noo ah inagala soo qayb galo mas-uuliyiin badan oo kala duwan inagala soo qayb galaan munaasabada 28-aad guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan qaybta gobolka Sanaad Ceergaabo sharaf bay noo tahay runtii sharaf bay noo tahay farxad baanay noo tahay maanta inaan nabad qab ugu dabaal waan nuu sheegay inay maanta tahay 28-aad guuradii ka soo wareegtay dhismaha ciidanka booliska Soomaaliland waxaan aad u salaamayaa dhammaan ciidan weynaha booliska Soomaaliland waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaaro barwaaqo iyo bashbash ayaan ilaahay uga baryayaa in sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab ay ku gaaraan sanadka waxaa ka dhacay 8 dil 2 dil mooyaane gacanta booliiska ayay ku jiraan dhammaan dilalkaas waxaa kaloo ka dhacay kufsiyo dhan 12 kiis dhammaantood gacanta booliiska ayay ku jiraan waxayna hoos ugu sharciga waxaa la dhisay xerada aynu maanta xafladda ku qabannay oo xadhiga dhanka kaleyana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaasha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Sanaaeg iyagoona hambalyo u diray dhammaanba ciidan weynaha booliiska Soomaaliland waxa weeye isagoo waqti wanaagsan la kulmay ha ahaato laakiin wax qabad ma bujiyay wuuna ku dalco maanta waa koreel saaka gelinkii hore waxaa gaashala dhe maanta hadda waa gaashala sare waxay ka mid tahay abaalgudka dalkiisu waa abaalgudiyay waa lagu hambalyeeda isaga ee saraakiisha dallacday waxaan leenahay hambalyaalna saraakiil xigeenleyda iyo xaasaskooda waxaan hambalyada labaagu raacinayaa in allaale intii ku dallacday munaasibadan uu ugu horreeyo gaashaalo sare saleebaan ubaxle iyo saraakiisha kale raacday iyo xarkeenayda iyo arifleyda iyo dhammaan inta dallacday oo dhan si gaara ayaan ugu hambalyeynaya waxaan ku raacsanahay ammaantii badnayd loo soo jeediyey booliiska waxqabadka uu ka qabtay gobolka ayaan alla ku raacsan dowladda Soomaaliland waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta horumarkay gaareen ilaahay baa hadda iskale ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad marka labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ee jamhuuriyadda oo aragtidaas lahaa inuu horumariyo ciidanka booliiska oo sanad walba uu ka soo saaro ciidan cusub oo hor leh oo booliisa si nabadgelyada gudaha loo hanto waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa jeneralka booliiska maxamed aadan runtii waa sarkaal ee jeneral firfircoon oo aan garanayo anigu dhalinyarada booliiska
إمانة شوكتا إرقابو إلى شغا وناكسن قاعدة كوايان دلال وناكسن كوايان آدو شغيان هبين المالي مسوكيان في الفرعويين آدي أبا نغري وعن كوا كوا رميا أنا قدر أدوه الله يا إدماتين سند قوروا عن سند قوروا عن سند قوروا عن أنا أروك قرية قارهان إدمي بوليسكا تلسر كالبان توبر إنك كتير مجسد حبلادا تلك أسر كال وحي هذا برانا يان حلمت خلافاتك لير الشيبك يوليبا بلدبا حرارك أنت بلان عقابتك بشاء أي قبل قبل إنه حال كاسي كهلاي كسمها برا ساب كي جبر كسناك أنا برا ساب كحجين كي جبر كسناك يوليو ماريا هاي دورسية مدرسة سومال لان يسقون هم بلية يبغادون درج إيجا مدا بوليس كي سومال لان ما أنت فرحدة ومي أرجلك يبصر إنه oo dhamaanteen aan maantii kooda faraxsanahay ee waxa laga soo sheekay bilayska siduu soo aasaasmay iyo marxaladu soo maray iyo maanta halku marayo gobolka saraag bilaysku meel kasta ay joogey gobolka saraag waa gobol aad u ballaaran ciidanka bilaysku marxalad kasta ay joogey wax maanta la marqaati kacay inuu maanta taagan yahay meeshii ugu wanaagsanay waxaan leenahay isha ciidanka bilayska jamhuuriyadda Soomaaliland waa laf dhabarta qarankani leeyahay guud ahaan ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland qaybta ugu muhiimsan ayay ku jiraan muddadii madaxweyne Muuse Biixi uu xilka jamhuuriyadda Soomaaliland hayay wuxuu aad iyo aad isugu hawlay abka dahab blast iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil moogtaa in shirkadda dahab shiil ay ku soo kordhisay applicationka dahab blast oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab blast waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab blast shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blast waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blast markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blast hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland